madaxweynaha dowlad goboleedka hiirshabeelle cali guudlaawu xuseen ayaa sheegay in al-shabaab laga xoreeyay deegaanka masjidka caligaduud oo ay dhibaato badan ku hayeen bulshada ku dhaqan deegaanada isagoona xusay in dadka ay ka qaadan jireen xoolo baada waxa uu tilmaamay cali guudlaawo xuseen in al-shabaab ay cado ku yihiin nolosha ummadda soomaaliyeedna dhowaan laga ciribtiri doono deegaanada hiirshabeelle madaxweynaha <muchas> hirshabeelle waxauu ugu baaqay shacabkii ka barakacay deegaanka masjidka caligaduud inay dib ugu soo laabtaan guryahooday isla markaana si nabada ay ku joogaan deegaanka waxa uu sheegay in al-shabaab masjid ku yaala deegaanka inay ka dhigeen dukaamo lagu ganacsado sidoo kalena dadka shacabka ay ka qaadi jireen xoolobaadannnabaiidkaawitadalka soomaaliya dhibaato badan

ayay maaragtay qarax ku xireen iyo igoo quraanka idin baray ama isgoolaadka idin dhigaay ka wadena yidae hees qarxiyaano dagaala inyogeay ku baabeen qaar koor iygoo ay maarata ma nolol iyo geeri midna aan lagu haynin maanta kadib xur idin waaya ilmihin waa idin bartaano hadday tahay maadi -e iyo hadday diini tahay labadahba idin bartaano